أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسو دوادة ورك صبحنمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوقع عصبتهاي سبسكرايب سار كميل كفرو داور كي ودن بيي وصبحنم ترادا خضب حساسي أي نوصو صعدة فضلاً نلاتشوك حق حساسي وزير كترسل دولة فدرال كصوماليا صاحبنا الله أفرما جو عيدن يهوب آد أفربضان أرور صنايا وزير الدولة وزارة جديدة حكومة الصومالية عبد الرحمن ديرة أيال لغو الرمية إنو عيدة مبالات كو ديار سنة يدولات كمقالة كسماية إقبال كجوبة هوسي هالكاسي أو آي كوبادن يهين خويس كيسا أمددك أو كسو جيدو عبد الرحمن ديرة أيال قعنصار حقن لليه أرورك الشباب يسيدو كلفهد ياسين غرابي يهين والرأي هش على سيدة ميديا يا شيء يا إن وزير كوسياسة أهان أدوغ صهور جيدة أحمد مدوبي إسلام ركاسين أدوغ دوما دحوينا وقت يكدع فرماجو يا تليها النساء وحان الله فيلا يا إن كرسي جيس اللغو دورتك اسمايو مادام وحا صورة الله إن كرسي جيس اللغو ريجو دك مدى قربها ريها سياشي وحا هاد صعودة دادال لدونا يا إن ديغان دورة شدا مامو القوبالي ديد اللغو صوكوبو من هالمقالو ila wareedo law kala soo yahay ayaa calansida media u sheegay in wasiir Cabdiraxmaan Dheere uu beeshiisa ka dalbaday in loo diyaariyo ciidamo beesha ah kuwaasi oo sugu amaankiisa hadii ay dhacdo in uu tago Kismaayo ama la isku dayo in la boobo kursiga beesha sida uu u sheegay odayaashii deegaankaasi وزير عبد الرحمن دير وحا او كمد ياي شخصيات كا اوغود دو مدحوينه وقت يو كدعي محمد عبد الله فرماجو وحا اونا كجرا شخصيات كا حوق قليي ان او بدش كرسي جيسي ان كستو قرشاهاسي سور قلي وايي عبد الرحمن دير ايا سيدو كلا احنين كي كشقيي هشيز كي او وزير كي هوري اي امنيق جبلان عبد الرشيد جان اسوغو سو ديوي دولة فدراكا صوماليا اوغونا سو غوستي جبلان دوروشاد صوماليا ايا لو اركا ان سند كاني اي كا ادك تهي سنده هوري وحانا سببت لغو شيغي اهميد دا اي دوروشاد سند كاني leedahay iyo siyaasiinta Soomaaliyeed oo aad u kala fogaaday mudooyinkii dambe si kastaba ha ahaatee wasiir Cabdiraxmaan Dheere ayaa mudooyinkii dambe lagu eedeynayay inuu gacan saar xoogan leeyahay ururka Al-Shabaab maadaama qaraabo ay yihiin Fahad Yasin awood culusna uu ku leeyahay dawladda Soomaaliya dhinaca kale magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa si rasmi ah ugu furmay shirka golaha wadatashiga qarankaas oo looga hadlayo dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka ee dhacaya sanadkan aynu ku jirno شركة أو أحمد حساسي أيا وحا قدومين أي رئيس الوزارة صوماليا مدن محمد حسين روبلي وحانا كخيب قال أي هقامية شمام القبلية دا دالكا يسيدو كل قدومية هقبل كبنادر أهنا دوغم مقاردة مقدشو فوريتان كشركة أيا دود أدق أي تاقنيد كدب مركي أو قادع مده وينا هير شويلي علي قود لاوي كاسي أو قدام بنتي لغو قنعي تبشدي أو قبي وحانا شركة أو أغا قيب قلي آلد الزوم كاهي إساق أو جوغة دالكاسي تركيغا أرمها أغو مهيمسان إي لغا هدلي شركة وحا كميد أح كتشيغة ديبودا عاكو يميد قودة بقار هشيز كي هوري لغو صحيحي مقاردة مقدشو سيدو كلا وحا لغو سو هذا القاضي وحيابيه كهير قلي هشيز كي لباتان يتدوب دي مي اي حنان كا دورشة دالكا أمان كا ايا سيدو كلا أدلو أدكي يوحونا شركة كسعودة تيندا دا أفيسيوني أو كد احتالا حيرادا حالاني أو أمنيجي دا سيوين لو إلاليو سوماليا ايا ولي كجرتا مرحالة كالقورة هاي وحانا لايسكو ديارين ايا دورشة دا بارلمانكا يميد مدحوينها سيكستوها اها تيوليب كما صوبيحين قضب اللغو هشيي ما داما قضب دا قاري وباهايهين إلا فلقيو إسلام مركاسين اللا تشيي اللا سميو ساعدها سو سعودة ايا لفليا إن قضب مهيم اهي لغا سو سارو shirka wada tashiga qaran ee ka furmay magaalada Muqdisho dhinaca kale Roble iyo Qorqor hospitalka ku booqday dhaawacyada dagaalkii wasil iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya dadkii dhaawacyada la keenay magaalada Muqdisho ayay ballanqaad xoogan u sameeyeen Roble iyo Qorqor Ra'iisul Wasaaraha Hukoomadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo weheliyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo Qorqor ayaa isbitaalka ku booqday askar iyo dad rayid ah ku soo dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ku qaadeen deegaanada wasil ee gobolka Mudug Ra'iisul Wasaaraha oo isdul taagay dhaawacyada ayaa dhaqaatiirta ka dhageystay warbixinta la xiriirta dhaawacyada isagoo u rajeeyay caafimaad degdeg ah waxa uuna uga mahadceliyay sida geesinimada leh ee ay isaga caabiyeen cadawga Al-Shabaab oo deegaankaasi soo weeraray si kastaba ha ahaatee Axmed Qorqor ayaa asna u ballan qaaday dhaawacyadaasi in ay meel sare kaga soo xari doonaan ilaa ay ka bogsadaan sida la wada og yahay mas'uuliyiinta ayaa marka ay ku booqdaan shacabka Soomaaliyeed isbitaalada waxna u ballan qaadaan ayaa inta badan dib u fulin isla markaasina dibna u soo booqan si kastaba ha ahaatee deegaankaasi dagaalkii ka dhacay ayaa waxaa la sheegay shacabka ku nool in ay qoryaha qaateen isla markaasina iska celiyeen ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee weerar xoogan ku soo qaaday deegaankaasi fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسية الروبلة أو دي ذي عطسي كجي يمد مدح وينا وقت وكدع فرماج أو كسابسا شركة مقدشة لفلين أو كفرمو إلى وريج كلد وان وكتر سفلا صوماليا يا على سيد ميديا وشيء إن مدح وينا محمد عبد الله فرماج أو عطس ذي إن أو كقاب جلا شركة لفلين إن تضابط كاني أو كقاب صوما مقدشة مدح وينا وقت وكدع فرماج أي رئيس الوزراء محمد حسين روبلة وشيء إن ما دام هشيس لجاري دور شدة صوماليا إسلام كاسينا شركة قاب صوما يا أو يهاي مد فرسمو إيو دردر جلنت دور شدة أو مدح وينها دناينا inuu ka qayb galo si uu ula dardaarmo madaxda maamul goboleedada dalka iyo mas'uuliyiinta kale ee ka qayb galaysa farmaajo ayaa sidoo kale doonayay in niyad wanaag iyo is-cafis la sameeyo ka hor doorashada dalka si rajada shacabka sare loogu qaado xogtaan helnay ayaa tilmaamaysay in ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble uu madaxweynaha u sheegay in ka qaybgalkiisa ay abuuri karto xasarad siyaasadeed oo cusub isla markaasina uu dhalan karo khilaaf siyaasadeed oo mar kale saameeya doorashada soomaaliya عدالیس بدن که دیم ده وینه وقتی وکد عی فرماجو آیا کوکان عی سوجیدین تر رئیس الوزراء محمد حسین روبل و حان الله شیعی این اوسان که قبلی دونین بالسه و حاور رئیس الوزراء سومالیا مده وینه او بلن قاضی این اول کلان سین دونو معمول قبلی دید دل که این تو دب بدن دیدن فرماجو شرکل فلی این او کتاب سوم مقدسه آیا او باقی خدا عاد اوسمی مده وینه هر شبله علی جود لابه dina akal wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha dawladda goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ugu dambeyntii lagu qanciyay inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaran ee ka dhacaya magaalada Muqdisho Roble oo xiriir qabta telefoonka ay la sameeyay Cali Guudlaawe oo ku sugan dalka Turkiga ayaa ugu horeyn ka raali geliyay tabashadii uu ka qabay shirka la filayay inuu maanta qabsoomo Maxamed Xuseen Roble oo qabta telefoonka kula hadlay madaxweynaha dawladda goboleedka Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ka raali geliyay tabashadii uu ka qabay ka qaybgalka shirka ayaa lagu yiri warka soo baxay xafiiska Roble sidoo kale qoraal kooban oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Hirshabeelle uu shirka uga qaybgalayo aaladda fogaan aragga ee Zoomka maadaama uu ka maqan yahay dalka kuna sugan yahay waddankaasi Turkiga madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa shirka furmaya uga qayb galaya aaladda fogaan aragga Guudlaawe ayaa ka cabanayay in lagu sameeyay ixtiraam darro iyo in la yareysanayo maqaamkiisa siyaasadeed taasi oo ka caraysiisay maadaama uusan ka qayb galin kulan toddobaadkii hore qadka Zoomka ay ku dhex maray ra'iisul wasaare Roble iyo madaxda dowlad goboleedada dalka oo lagu go'aaminayay shirka wadatashiga ee ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda Muqdisho shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya ra'iisul wasaare Roble gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hoggaamiyeyaasha maamul goboleedada ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dardargelinta doorashooyinka si kastaba ha ahaatee shirkani ayaa la filayaa inuu furmo isla markaasina wixii ka soo baxo dib ayaan ka soo tabin doonaa dhinaca kale maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay haamun ku soo caariyay xeebta Cadalla wasaaradda degdegaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka hadashay haamun ku soo caariyay xeebta degmada Cadalla ee gobolka Shabeellaha dhexe wasiirku xigeenka wasaaradda degdegaha iyo gaadiidka badda ee maamulka Hirshabeelle Xuseen Maxamuud Tuuriyere ayaa ka digay dhibaatooyin ka dhalan kara haamankaasi isaga oo shacabka degmada Cadalla ugu baaqay in ay ka fogaadaan inta laga hubinayo khataraha ka dhalan kara haamankaasi wasiirka ayaa cambaareeyay maraakiibta shisheeye ee waxyeelada u geysanaya xeebaha Soomaaliya gaar ahaan xeebaha gobolka Shabeellaha dhexe oo dhowr jeer oo hore sidaan oo kale haaman ku soo caariyeen xeebta Cilmacaan si kastaba ha ahaatee badda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba dayacan waxaana markasta lagu shubaa sun qashiman oo waxyeelaynaya malaayiga ku jira badweynta Soomaaliya Allah ha noo keeno dowlad xoog leh oo difaacda badahayna ama baddayna Soomaaliya dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.